مدر قدومية مدن عيال قدقة أنت يكون قد جري ديار أنت وربحين تأخرين تسدحات وحوسي قتوسين يوح كبدل كسمية قد بضا قار يضا وككر دي أركتيا دي كلا دونا يسو قدبيين حل دانا دا قولها الشعب كان مدد أي سعوتي أخرما كواد يولا بات وقدام بين مدن قدومية مدن عيال قدقة وحوسي حشمد له إذن كوا حطنا يا مركلة إناد وانس حسان هند الشرعية ديدا هند الشرعيات هند الشرعيات كبدبادة دربارات كيتكور ك يسوق كله هند الشرعيات ككلا يعه هند الشرعيات كأبور ك ينوعية ذا أي نوع دربارات ك وات ما سنتين كورك ما تروحها بقول أفرتني سدح حلمان كسو بير مجرو بقول أفرتني سدح كورك ينوعية وحاء عضيسة بقول أفرتني سدح أقول وحاء كو عضيسة هند الشرعيات كان نوعية عين نوع دربارات ك وحاء أقولاتي بقول أفرتن سدة حلبان وقلها كترسن حلبان ديد مجر حلبان كان مسلم لهن ساد رادد هن شرعيات كان مقعيسوها أبورك هي نوعية عينك دربارتك قلها شعبك هو أنصحي وأنصح هذا وما سنتين هن شرعيات كان لبعض وحا أقل أقعد يسي إنه قلها شعبك كقدبه بقول أفرتن سدة حلبان حلبان ديد مجر حلبان كان مسلم مجره وما سنتين حلبان شرفت لمان تو عودين مرك عودين تو نوع عسى ودع ذا مرك وما سنتين لابد الشرع وانك قد بين مالي كلي آدي دونان وأقل قصر وكمدي هاي أو دير دونان سلمان تا وحانسي قدرين إيو حشمة لا إذن كذو مهد علينا يا سيدة وناكسن أدعوتك عقل بيادة هو أنسي حسين لابد هيد الشرعيات أنسو قد بيني وأنك ننسو قد بيسي وزارة بيارها مدن عن كسو شقين إيني رنتي هيد الشرعيات دي sida aad wada arkaysaan muhiimadda ay leeyihiin waxaad ka dareemi kartaan codbixinta ama codeynta xildhibaanada ay sameeyeen oo qof diiday qof ka aamusay uusan jirin afarta hindi sharciyeed oo hay'adda saarta ee hoggaaminaysana waxay muhiim u yihiin guud ahaan beerleyda Soomaaliyeed iyo guud ahaan cuntada iyo nafaqada dalka inay muhiim u yihiin sida darted markay xildhibaanada golaha shacabka markale waan ugu mahadcelinaynaa inay la fahmaan aan ansixinta sharcigan hay'adda saaris iyo sharciyadan dhowrka ahaa qaarna ansixiseen fadhigii hore qaarna ay labadana ay maanta ansixiyeen waxay ahaayeen in sharciyadu muhiimad gaar ah u leh beerleyda Soomaaliyeed laba sano iyo ka badan ayay beerleyda Soomaaliyeed indhaha ku hayeen baarlamaanka Soomaaliyeed iyo ansixinta hindisiyaashan sida ogtihiinba waxaa jira duruufo badan oo ay ka mid tahay isbeddelka cimilada labadan sharci ee maanta ansixiseen oo mid ay tahay noocyada cayniga dhirta midna ay tahay takoor labadaba waxay wax ka tari doonaan in waddankan uu yeesho abuur tayo leh u adkaysta cayayaanka iyo cudurrada iyo cimiladaba wadanayaal idinka oo maasan maanta waxaad u qaadeen tallaabo oo u heliseen beerleyda Soomaaliyeed xildhibaano sharafta leh ajendayeena maanta waa noo gabagabowey maalinta arbacada ah iyo kulankeen xiga aada u mashatiin shirkan waa noo xiranyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 110 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1/1 afar gees airtime xidig 200 reseller xidig 304 gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo